مشرحون حصانات ماله حبنت حسب يكون حصانات ماله قدوميها حسب يكون حصانات ماله قدومي كحجين كلا بعض حسب كمحافظ كاه كلمية مدن أحمد عبد الدارة وما أنت ورباهين تقولها الله حرمت حسب كا إيه مجال ده هرجيسة أيا وحلا جوي دي موقف كحسب جود وكتاجين يا هقار كم إذا مرشحين تكتر تميا حسبية دا سياسة دا سومالي لان او عيدة مدى امان كواي حرين ايه وحا عارين تاسي كل يهين ها ما ها حسبية دا معارض كاما هوا حسبية دا اوردن قفكي اي هايدا نبت قليد انو هايدا نبت قليد مدى بقى الله حبا وما نكتبين ادان حسبية كلميان هاي وحاويا وهايدا نبت قليد ايو مشرعين تا وضا شرحان والله با اسكو ميل كسو دا شهده با استعويني قفكي لقو هلو شهادة دي سي او آن حين سعادة دي سيوان صحاين قفكي لغو أرغو دم بهروو قلاي قفكي وحا لغو حرو تحيادان حيادان كوش قلاين حيادان هالويدية وحيكو حرو بيتهاي حسبك كلمية تربا صدح باك حران ولغا حرو ولغو حرو مركي أن نريم حال لغو حرو نكام شرحا وحا لغو حرو مشاهدة آنو لحين بوسيتا وفور شريا با لغو حرو قفكو دم بيو قلي كرا حيادان حيادون ويساو حري كرا madaxweynaha inay gaadhmaan madaxweynaha dabada ka riixaya la yiraahdo madaxweynuhu qaranka oo dhan buu u sareeya oo u dhaxeeya marka saddexda xisbi waa u cudna way ka xireen qaar anagana way naga xireen u maleeyn maayo malaa wadani kamaan maqale lama xiri karo haduu musharaxay dad ma jirto qof kasto oo dambi lagu helo waa la xireeyaa dhanka kale axmed abdullahi gudoomiye ku xigeenka labada xisbiga kulmiye ayaa su'aal laga weydiiyay mowqifka xisbiga kulmiye uu ka taagan yahay isbeddelka golaha wakiiladu ay ku sameeyeen xeerka ururada iyo xisaabta ee Soomaaliland in duwa go'aan ay lahaayeen iyo shaba shaqooyinkii u yaalay bay ka mid tahay xisbi ahaan waxyaabo badan oo ku diidanahay sharciga way jirtaa laakiin ma oranayno sharci uma laha iyo ma laha waa dariiq bay maraysaa wixii ku qaldan ee ama xisbiyada kala dhibsanayaan ama aan anagu dhibsanaynaba ee ku jira dariiq bay maraysaa dariiqaas lagu saxayaa final waxay ku noqonaysaa marka madaxweynuhu saaxay final qolsa intaana waxa loogu talagalay wixii qalad ee ku jira ama wixii dadku u arkaan inay qaldan tahay stakeholderskaas ku jira ay u arkaan inay qaldan tahay in lagu saxo dariiqa guurtiday soo maraysaa madaxweynaha ay u tagaysaa markaasay final noqonaysaa marka la saxayo waana lagu celin karaa mar labaad ee baarlamaanka sidiisana waa lagu ansixin karaa dhanka kalena mudan axmed abd dheere waxa uu soo jeediyay in doorashooyinka ku soo foola Soomaaliland lagu galo nidaam ka fog fadqalalada iyo sidoo kale amaan darro waxaana uu ku baaqay xisbiyada oo dhan inay u hoggaansamaan inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh isla markaana xisbiga kulmiye uu arrintaasi bilaabi doono ilaalinteeda 23 May iyo inay ugu astiisan tahay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka dhammaan shacabka reer Soomaaliland musharaxiinta saddexda xisbi ka sharaxan hadallada xanafta leh wixii qalalaasa keenaya wixii nabadgelyo darre keenaya sidii ay doorashadu noogu dhici lahayd inuu dhammaantood dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa waanu soo jeedinayaa haddaanu nahay xisbiga kulmiye dhinac ayaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xisbiyada kale oo aflagaada ama xanaf keenaya ama muran inoo keenayo doorashooyin keena carqalad u keenaya dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxaan ku hambalyeynayaa bisha Ramadaan ilaahay khayrkeeda hayna siiyo xanuunada jira ee COVID-19 ilaahay si khafiifsan aynoo dhaafiyo abaaraha bisha barakadeeda ilaahay haynoogu naxariisto